madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Daniyo maanta furayay kalfadhigii 4-aad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliya ee Puntland ayaa ka hadlay arrimo badan oo la xiriira xaaladda dalka. Madaxweynaha ayaa si gooni ah waxa uga hadlay arrinta ku soo kordhay magaalada Muqdisho maalmihii dambe oo dad badan oo Soomaaliyeed ay aad ula yaabeen, taasi oo ku aadan in la faago isla markaana la soo bixiyo lafaha meetamar hore dhimatay oo ku aasan qabuuraha iskool Buluusiye. Madaxweynaha Puntland ayaa sheegay in arrintaasi ay tahay mid aad loogu xumaado, waxuuna u sheegay dowladda Soomaaliya in laga rabay inay xushmeyso dadka waa hore geeriyooday ee meydadkooda ama lafahooda ay ku aasan yihiin qabuuraha iskool Buluusiye. Madaxweynaha Puntland ayaa waxa uu ku tilmaamay arrintaasi mid aanan ka suuroobin qof Islaam ah isla markaana looga baahna dowladda iyo mas-uuliyiinteeda in ay aad uga fiirsadaan. Waxaan sidoo kaleeto dowladda federaalka ah gaar ahaan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya halka baaq uga diriyaa in loo dhibriyo lana ixtiraamo qaylada maalmahan ka soo yeeraysa magaalada Muqdisho ee ku aadan in dhul qabuuro ah laga saarayo meydadkii halkaa ku jiray, taasoo runtii sharciga samaawiga ah iyo midka bulshadu dhigtayba siinaya ixtiraam qabuuraha, iyadoo aan ognahay baahi dhuleed inay maanta Soomaaliya u qabin inay qabuuro faagto. Dhulka Soomaaliya 70% waa bannaan yahay, dadkiisu waa yar yahay, meel kasta iyo goob kasta ayaa haddii loo baahdo laga fulin karaa arrimo ku saabsan baahiyaha dowladda. Waxaa sidoo kale ognahay xarumihii iyo xeryihii dowladda in la yiri waa laga maarmay oo la iibinayo, haddana la leeyahay qabuuraha laga maarmi waayo waa la faagayaa. Waa arrimo aan isqaban karin. Marka madaxweynaha waxaan ka codsanayaa inuu bulshadaas dhibaataysan uu u dhibriyo iyadoo lagu jiro maalin carafo, go'aanadaas cid kasta ha qaadato, sabab kasta ha lagu qaato. Waxaan halka baaq uga dirayaa in dib loo eego, dadkana loo naxariisto. Intaas waa iga fariin guud. Waxaan sidoo kale u rajaynayaa bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto in ay nabadda ka shaqeeyaan, inay midnimada ka shaqeeyaan, in arrimaha khilaafka u dhexeeya ay wadahadal ku dhammeeyaan, in colaadda la joojiyo, in Ilaahay loo soo noqdo, in nabadda laga wada shaqeeyo. Bini'aadanka intuu nool yahay aragtidoodu way iskhilaafsanaanaysaa. Qur'aanka Ilaahay ku sheegay khilaafkaasi ma aha inuu sababeeyo in dadka loo geysto dhibaato. Adduunyadoo dhan way iskhilaafsan tahay, nabad iyo baraare ku wada nooshahay. Waxaan u rajaynayaa bulshada reer Puntland inay nabaddooda adkeeyaan, inay wada jirkooda adkeeyaan, in ay mar walba ka horumariyaan danta caamka ah, danta gaarka ah. Waxaan u rajaynayaa degenaansho. Waxaan u rajaynayaa xukuumadda iyo golayaasha kale ee dowladda, saddexda gole ee dowladda, golaha baarlamaanka, golaha garsoorka. Waan ka xumahay inaan xusin marka horeeto guddoomiyaha maxkamadda sare iyo maxkamadda dastuurka ah. Waxaan rajaynayaa golayaasha dowladdu inay noqdaan golayaal wada shaqeeya bulshada. U soo wareeg la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka Daha Plus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo dag App Store iyo Play Store abka Daha Plus. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.